بسم الله الرحمن الرحيم waxa maanta oo taariikhdu tahay 10ka bisha 12aad 2019 halkaan rabaa inaan ka diro baaq nabadeed oo ku aadan dagaal ka dhacay deegaanka kamid gobolka mudug waxaan u baaqayaa walaalaha dirirta ku dhaxmareeyso deegaanadaasi inay si degdeg ah u joojiyaan colaada waxaan tacsi u dirayaa dadkii ehelkooda ku geeriyodeen colaada sokeeye waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku booriyo dawladda federaalka Soomaaliya maamulada Puntland iyo Galmudug uqaasha odayaasha culimaadiinka dhamaan inay u istaagaan si loo joojin lahaa diigan walaalaha oo macna darada ku qubanaya sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto fursadan inaan uga faa'iideysto inaan hambalyo u diro gudoomiyaha golaha hoggaaminta beelaha ku abtirsada Habargadir Professor Shirwac oo maanta calan masaarkiisu ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan jeclaa inaan ka qayb galo balse nasiib darro ay suurtagali weyday waxaan rajaynayaa hawshaas loo igmaday professorka iyo mas-uuliyadda la saaray in Ilaahay u fududeeyo wabillaahi tawfiiq.